yaa ku baray afsoomaaliga qoraalkiis sidii macnaha loo qoro soomaali ba ibar ma galaas baad u gashay mise korneed ka barata afka kabarta heesaa soomaaliya ma dhegeysataa si fiican heesaa soomaali waa jeclaata fanaanadee ugu jeceshay waa fortuna brima heestee ka xasuustaa waa fortuna brima kowde iyo tee kale magceed kabadhaas uba faamo haye heeso hal heesi hal heesi maa kalaa haye haye maay awel ha ku caawinaa samarke dilka tuba wasalagu ayse ruhe besiyana ilka ma sarayse kiyan kiyan sugayayo wanti ma sayrinehe wansida kiyan kiyan sugayayo wanti ma sayrinehe wansida ashkhayasak marka heesaa saaka soo soo tagno fartuun bari ma heesaa kaas soo taa ha waxa batan fartuun bari haye soo qab hees kamid guyal baan kalaam kanayno wati gaabinaye gol matin wan ku rabaye haye hees kam kaas taa waxa batan heesaa u diri soomaali ma dhigista heesaa u diri soomaali ma garan wan kar baa noo qadalab hee hadda waa ilo bilaakin ha waa ilo gesiga dulkiisa madan waa ilo kaas ay wiirish baasani magma dhigista ki kunj yaa heesa ka kunje he kunje kunjeraniga ku jaan kunje heraniga ku jaan.